sawiro laga qaaday dusha sare daadadka iyo duufaanta Faransiiska ku dhuftay waxay muujinayaan kuwo khasaare weyn gaarsiiyay dalka Faransiiska. Duufaantan loogu magac daray duufaanta Alex waxay ka dhacday ama ka socotay dalka Faransiiska maalmihii Jimcaha iyo Sabtida ee Koonfurta Faransiiska, waxayna sababtay daadad xoog leh oo fujiyay guryihii, fooqaqiina burburiyay, wadooyinkiina qaaday. Sawiradii laga qaadayna cirka waxay ku tusinayaan baaxadda weyn ay lahaayeen daadadka iyo khasaaraha ay geysteen. Waxaad arkaysaa gawaadhidii magaalada oo niista iyo cammuuddu qarisay, gawaadhi kalena daadadku la tageen. Daadadkan waxaa xoojiyay roobab si joogto ah u da'ayay, taasna waxay sababtay inay daad xoog leh soo rogmadaan. Qaarkood ciid iyo cammuud watay oo magaalooyinkii iyo tuulooyinkiina go'doomaan. Duufaantan waxay sababtay in 10,000 oo guri laydh la'aan ka dhigtay ilaa waqooyiga Talyaaniga xaggay iska soo galaan Faransiiska. Dadka Faransiisku waxay ka fikirayaan khasaarihii soo gaadhay hantidii shacabka taallay Koonfur Bari Faransiiska ilaa waqooyiga galbeed ee Talyaaniga, taas oo lagu qiyaasay mid la'eg miisaaniyadda waddanka Faransiiska. Khasaarahaas wuxuu socday muddo 12 saacadood gudahood, Jimce ilaa Sabti. Ra'iisul Wasaaraha Faransiiska Jean Castex oo helikobtar ku maray deegaankaasi wuxuu sheegay 8 qof la la'yahay, ay ku jiraan 2 qof oo dab demis ah oo daadku qaaday iyagoo ku jira hawshoodii dabdemiska ahayd. Qaraabada labada qofna wax war lagama helin telefoonada aan shaqeynayn awgeed. Ra'iisul Wasaaraha Jean Castex wuxuu yidhi, waxaanu dirnay oo shaqeynayaa 817 qof howlo gaar ah ka qabanaya halkaas, iyo helikobtaro hawsha ka caawinaya, iyo ciidamada qaranka oo barbar socda.